Assalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalkan waxaynu ku baran doonaa sida markaa qof waliba uu u samaysan lahaa website aad iyo aad u qurux badan. Okay, wuxuu samaysan doonaa qof walba oo muuqaalkan dhamaysta website qurux badan oo blogger ah. Sidoo kale website ka uu samaysanayo ama cidna uma daba fariisan doona, oo markaa qof walba isaga ayaa website-kiisa gacantiisa ku samaysan doona. Okay, sidoo kale saaxiibayaal, haddaynu isla soo aragno website-ka aynu samayn doono dabcan. Sida arkaysaan, waxa aynu joognaa Google. Okay, sidoo kale saaxiibayaal, haddii wax yaroo hordhacayn in sameeyo, saad ogsoontihiin website-yada waxaa laga sameeyaa lacag. Website-kaaga waxaad ka samayn kartaa lacag adigoo markaa xayeysiin dhan walba kasoo saaraya. Sida arkaysaan, website-yo badan ayaa markaa jira. Tusaale ahaan, website-kan oo kale dabcan sa arkayso xayeysiin ayaa meel walba ka saaran. Saarkaysan website-kan oo kale isagana xayeysiin ayaa meel walba kaaga soo boodaysa. Okay, website-kaaga markaad aad u sameyso xayeysiinta, website-kaaga soo qurxiso, aad nidaamiso, kadib markaa kambaniyada markaa waxay kuu siin doonaan lacag. Qof waliba markaa website-kaaga soo kali garayana waxaad ku heli doontaa lacag. Saarkaysan website-kaaga muhiimadda laga leeyahay in wax lasoo dhigo waa markaa xayeysiinta oo keliya. Okay, qofka inay gacanta farta uga dhacdo. Okay, saaxiibayaal, waxaad concept aad ka hesheen sida markaa website lacag looga sameeyo. Haddana waxaanu gudagali doonaa in markaa aynu inaguna website qurux badan muuqaalkan aynu ku sameyno. Sidoo kale saaxiibayaal, muuqaalkan ma noqon doono muuqaal markaa aynu iska wada hadli doono. Markaa waxa uu noqon doonaa muuqaal aynu gacanta shaqo adag qaban doono. Sidoo kale waxaynu kusoo koobi doonaa daqiiqado kooban, insha allah, hadduu alla idmo. Sida arkaysaan saaxiibayaal, website-kan hadaan geliyo magaciisa, sida arkaysaan waxaa loo yaqaanaa website-kan drmedia.com. Waana website-ka qof waliba uu gacantiisa ku samaysan doono, insha allah. Okay, saaxiibaa, sida arkaysaan, hadda aan kula hadlayo waad eegi kartaa mobilkaaga adigoo ku qoraya drmedia.com. Sidoo kale marka hadduu ku qanciyo, okay, sidoo kale saaxiibaa, website-kan qurux badan ay sameyn doonaa. Sidoo kale waxa uu leeyahay notification ayuu leeyahay, dabcanaani subscribe ayaan eray, balse adigu waa uu kuusoo dhici doonaa. Qof waliba waxa uu samaysan doonaa website-kan naqshada quruxda badan. Waxaanu soo samayn doonaa qaybtan menu-ga loo yaqaano warka home. Salaano kale home shaqada ay qabato waxa weeyaan warka maanta markaan ku dhufto. Dabcan warka intan waxa soo dhigaysaa wixii war ku saabsan, halkan waxa soo dhigaysaa wixii cayaara ku saabsan, halkanna waxa kusoo dhigaysaa wixii murti iyo madadaalo ku saabsan. Dabcan oo intano dhan waxay ku wada jiraan home. Waxaa rajaynayaa inaad fahantay home shaqada ay qabanayso, home waa ay ka midaysan yihiin, qaybahana waa u kala gaargaar yihiin. Okay, sidoo kale saaxiibayaal, haddii aad ila fahantay intaa website-keena waxaan u samayn doonaa ama muuqaalka xadiisa ku baran doontaa sida markaa loo sameeyo ama website-kaaga aad loogu samayn lahayd. Sidoo kale waxaad ku baran doontaa website-kaaga qaybtan hoose sida markaa loogu sameeyo copyright, iyo website-kaaga sida markaa posti loo sameeyo, iyo website-kaaga saad ku samayn lahayd posti soo noo kala. Waxaanu samayn doonaa title-kan, sidoo kale waxaanu samayn doonaa sawir aynu soo gelin doonaa, sidoo kale sawirka waxaanu kaga hadli doonaa wax loo yaqaano introduction, oo waxaanu falanqayn doonaa markaa warkaa wuxuu ku saabsan yahay. Okay, waxaan rajaynayaa inaad ka wada bogoteen. Sidoo kale website-keena waxaanu samayn doonaa domain. Sidoo kale website aan domain lahayn, dabcan website waa laga fiican yahay, dabcan 99% website aan domain lahayn website maaha. Domain kaliya maaha, waa inuu website-kaaga leeyahay domain. Sidoo kale waa inuu leeyahay hosting oo website-kaaga uu secure yahay, connection secure. Dabcan saa arkayso waa connection secure. Waxaan u samayn doonaa qaybahaas oo dhan. Muuqaalkan ayaan kaga bogan doontaa hadda aynu bilowna muuqaalka. Sidoo kale ardayow, kooraskani waxa uu ka koobnaan doonaa laba muuqaal ama laba qaybood. Qaybtan aad hadda daawanayso waa qaybtii koowaad. Sidoo kale qaybta labaadna waxa aan kuu soo dhigi doonaa description-ka anigoo markaa kugu qori doona qaybta labaad. Ama markii aad muuqaalkan dhamaysato, qaybaha u dambeeya ee muuqaalkan ama daqiiqadaha u dambeeya waxaa kuu soo muuqan doona qaybtii labaad. Sidaasna waxaa u daawan kartaa qaybtii labaad. Haddana video-gan maadaama uu yahay ama kooraskan maadaama uu yahay kooras duuban, waxaad ku sii ceshan kartaa mar walba ama daqiiqad walba aad fahmi weydo. Sidoo kale waxay aad uga baahatana aniga ayaad ila soo xiriiraysaa adigoo markaa soo galaya telegramkeena ama whatsappkeena qaybta commentiga yaala. Sidoo kale saaxiibayaal, fadlan muuqaalkana like saar, insha allah. Okay, marka aad doonayso inaad website blogger aad samaysato, waxaad halkan ku dhufanaysaa sa arkaysa waxaan joognaa Google. Dabcan halkan waxaad ku qoraysaa saaxiibayaal blogger, sidan ayaad u qoraysaa blogger. Okay, sa arkayso saaxiibayaal, waxa aynu qornay blogger. Okay, kadibna waxaad ku dhufanaysaa enter. Sidoo kale mobilka iyo kombiyuutarku labaduba waa same, waa isku mid. Dabcan waxa uu kuma kala duwanaa. Inta aynu samayn dabcan ka hor, sida arkaysaan diimkan aynu isticmaali doono, waxaan ku soo dhigi doonaa telegramkeena.
aan ku soo dhigi doonaa telegramkeena telegramkeena ayaan ku soo dhigi doonaa waliba qaybtan ayaan marka magacaasa u dhufato mobile marka isticmaalayso inta badan dhalinyartu ma yaqaanaan qaabka marka fileska looga soo dago halkan ayaan ku soo galin doonaa saarkaysan halkan diim aya ku qoran balse tiimkan aynu soo galin doono waxa ku qornaan doona yaasir marketer okay sida arkaysan hadaba xagee aan ka soo galayaa hadii aanan ku jirin telegramka weeye su'aashu okay aad iyo aad ayuu fududahay meesha aad ka soo galayso waxaad ka soo galaysaa muuqaalkan hadda daawanayso qiijisa commentiga waad ka arki kartaa soo kale qaybta descriptionka loo yaqaanana waad ka arki kartaa oo markaad hoosaad wado waxaa arki doontaa linkigan saaxiibeel waxaa arki doontaa linkigan groupkeena channelkeena soo gal ama telegramkeena linkigan aad ku dhufanaysaa soo kale haddii aad doonayso inaad ila soo xiriirtana halkan hoose ayaad igala soo xiriiraysaa dhammaantiin aad iyo aad ayaa mahadsantihiin inaan markaa muuqaalkan kaga boganno soo kale saaxiibayaal muuqaalka fadlan like saar soo kale channelkana subscribe saar dabcan subscribe-tu aad iyo aad ayuu fududahay sida oo keliya ay u saaraysaa waxaan ku soo gudbin doonaa kooraskan ka qiimo badan oo markaa ku anfici doona insha allah okay soo kale muuqaalkana like saar like-tu aad iyo aad ayay muhiim noogu tahay fadlan muuqaalka saaxiibayaal like saara qof walibana waxa uu awoodaa inuu muuqaalka like saaro adiga hadda ay daawanayso muuqaalka like saar insha allah okay sidoo kale saaxiibayaal hadda ayaanu bilaabi doonaa kooraskii sida arkaysaan halkan markii waxaanu ku qornay blogger kadibna waxaad ku dhufanaysaa kan kuugu horeeya okay saaxiibayaal sida arkaysaan yani kan ayaa noo soo baxay balse waanu iska xiri doonaa oo waanu iska login garayn doonaa okay waxaan dhihi doonaa add another account ayaan dhahaynaa dabcan adiga markaa waxaa kuusoo bixi doonaa gmail sida arkayso ama kooraska yani utaqaana blogerka waxaa lagu samaystaa gmail ayaa lagu samaystaa okay adi marka qof aan gmail samayn oqon jiro yani hadii aadan gmail samayn oqon xataa xasaanaysaa add another account create account my first selfie halkan aad gelin doontaa dhaatadaada dabcan ma umalaynayo qof aan gmail samaysan oqon inuu jiro okay saaxiibayaal waxa aynu samayn doonaa waxa aynu kusoo furan doonaa gmailadan mid ka mid ah kan ugu hooseeya aynu kusoo furanaynaa okay saaxiibayaal sida markaan ugu soo furato gmailkaaga yani waxa samaynsan doonaa koros mataqaana yani website blogger aynu samaynsan doonaa koroskan aynu ku baranaynaa halkan waxaa ku qoraysaa websitekaaga magaciisa titlekaaga yani titlka websitekaaga magaciisa aad ku qoraysaa dabcan websitekan magaciisa waxaanu bixin doonaa daflawe okay kadibna next ayaan dhahaynaa okay halkanna waxaa loo yaqaanaa waa blogspot oo blogspot google ayaa iskale waa free balse inagu waxaan ma isticmaali doono waxaanu isticmaali doonaa website professional sida websitea kaleoo kale iyo websitekii kale oo aynu soo tusaya dabcan okay saaxiibayaal halkan waxaanu gelin doonaa daflawe ayaanu gelin doonaa okay sa arkaysaan waxaa laga yaabaa inay sidan oo kale kuusoo baxdo daflawe kadibna next hadaba inoo fulan tahay balse waxaa laga yaabaa adi in la qaatay tusaalahan oo kale magaca marka la qaato number ayaad raacinaysaa ama xaraf kale ayaad raacinaysaa waa uu kaa yeeli doonaa next ayaan dhahaynaa dabcan sa arkayso halkanna waxaad ku celinaysaa isla magacii ayaad ku celinaysaa daflawe sidaa arkayso isla magacii aynu ku celinay kadibna finish aynu dhahnay dabcan saaxiibayaal sa arkaysaan okay saaxiibayaal waxaan waad iska kali garaynaysaa waad iska kansalaysaa dabcan okay saaxiibayaal sidaa arkaysaan qaybahan ayuu ka kooban yahay postiga waa meesha laga soo dhigo statiska waa meesha laga eego yacni mataqaanaa inta markaa yani websitekaaga eegtay maalmihii u dambeysay last 7 days websitekan dee waaba zero hadda commentiga wax laga inin waa markaa meelaha lacagaha mataqaana yani insha allah waa mataqaana yani course dhan ayaan ka sameeyey ininka okay pageska waan isla arki doonaa layoutka waan isla arki doonaa team waan isla arki doonaa sittingkas waan isla arki doonaa view blog hadda websitekana saaxiibayaal sidan ayuu egyaa dabcan balse websitekeena waxaanu ka dhigi doonaa websitekan aadkii aad qordan dabcan mobile waad ku yihi kartaa hadda suu yahay okay sidaa arkaysaan websitekeena marka koowaad waxaanu ka bilowi doonaa inaynu markaa posti soo gelino saaxiibayaal haddaba websitekeen waxaanu soo gelin doonaa posti aad ku dhufanaysaa kadibna waxaad dhahaysaa new posti marka aad rabto inaad posti soo geliso okay saaxiibayaal halkan titlekaaga ayaad gashanaysaa aniga titlekayga dabcan waa soo koobi garaysanayaa oo markaa ma doonayo inuu kooraskan waqti badan iga cuno okay control c ayaa idhi dabcan saa arkaysaan kadibna waan ku past garaynayaa adiga waxaad dhahaysaa titlekaaga waxa ku saabsan yahay tusaalahan oo kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo booqday magaalada muqdisho tusaalahan waa tusaale halkan marka waxaa soo gelin doontaa yani hadda waxaan soo geliyey sheeko gaaban cigaal iyo magaranaysaa yani waa iska sheeko kadibna sawir ayaan ku dhufanayaa kadibna halkan waxaad kasoo gelin doontaa sawirka ayaad kasoo gelin doontaa sida arkaysaan sidan oo kale ayaan usoo gelin doonaa sida arkaysaan sawirkan oo kale ayaan soo gelin doonaa okay saaxiibayaal hadda sawirka ayaan soo gelinayaa waxaad dhahaysaa upload mobilku iyo kombyuutarku labaduba waa isku mid okay waxaan samaynaynaa kadibna choose file ayaan dhahaynaa okay saaxiibayaal choose file markaan dhahno kadibna meesha uu failka kugu jira ayaad aadaysaa kadibna markaa waxaad soo gashanaysaa yani waa kana sawirkayga waa soo diyaarsaday kadibna waxaan dhihi doonaa open
اوكي صاحبي يا سوورك يا سوور فنيسا كدينا سلكت هاي دايسا كدينا هل كان يدكو سيد فنيسا ووينين كرتا مرايسا يعني وضيرين كرتا هل انت رتا كدي كرتا لارج با كدي كرتا اوكي انت مركا اسميسو بوستيغن اوكلي ايان كوتش دونا سيد بوستيغن لو سوكلي اوكي هل كان هوسي وحد قولي دونتا يعني تسالان وكلا شيكدي ادكشي كينيسي وكلا قولي دونتا شيكدان تسالي شيكدان يعني متقانا وحد قولي سا شيكدان ويعني وشيك كسابسن جيلة بباء قرصة طبعا صور كهذين وسكيرين مركزي إنه أرجنه يعني ميديم وقديمه سالنا كل حقرصة شيء كذا وحأي كسابسن تهاي وحأي كسابسن تهاي جيلة أي كسابسن تهاي أوكي يعني هذا ربطه إن المتقنة يعني قريبا أكملته تيتلير أما تيتلير هترط إن أكملته مرور بو حسنين إسا حديث سنة إسا بولي أيك أديك إسا واتا بولد ايا كدغيسا اوكي سار كيسان يعني waxaanu ka dhignay bold wax loo yaqaan اوكي صاحب يعني ان marka arto matqana yani salaam kala sheekada dheer oo kala rata inay soo galiso waxa sameeyaysa soo koob garaysanaysa koob lama ogala yani caadi oo qorisa dabcan anaga muqaalka aanu ku dheeraanaya kadibna waxa sameeyaysa halkana ay tagaysa yani waxaan ka dhigayaa ani inaan sheekada qoray ani aan ka dhigayaa dabcan kadibna waa aanu save garayn doonaa balse inta aan save garan ka hor halkan waxaan ku qor doonaa label aynu sameysan doonaa labelkeena waxaan u bixin doonaa murti iyo madadaalo salaano kale madadaalo sidana ayaan u qorayaa waxa soo qaadanaya in mutaqaana ee ka ay soo qaadanaya murti iyo madadaalo mar walba oo waxa raba labelkan lagu dhufto inuu soo sheekooyinka kaliya marka aan soo dhigo murti iyo madadaalo saaxiibal sa arkaysan kadibna waan publish gareynaya sida arkaysan saaxiibal waan publish gareeyay waxaan ku save gareeyay sida arkaysan murti iyo madadaalo dabcan hadaan marka yacni waxaan soo dhigi doonaa laba post oo kale طبعاً waa aragtay postigan iyo sida markaa label loo sameeysto waxaan soo dhig doonaa laba posti oo kale aniga markaa sameyn doona ciyaaro iyo warka maanta okay sida halkan ka arkaysan oo kale waxaan sameyn doonaa laba label oo kale oo loo yaqaan ee warka ciyaaraha iyo warka maanta murti iyo madadaalana waan sameyn sida oo kale ayaad u sameyn doontaa insha Allah okay saaxiibayaal sida arkaysan waxa aynu sameynay saddexna label ama saddexna menu ugu horeeyay aanu sameynay wuxuu ahaa een ama labelki ugu horeeyay murti iyo madadaalo inagoo sheekadan gaaban qaadanay menu-ga labaad wuxuu ahaa wararka ciyaaraha inagoo saadiyo menu qaadanay labadan dabcan yani labadan gadaal ayaan ka sameeyay muuqaalka ka jiray qorsa sidii kuwan oo kale ayaa u sameeyaysa okay een wax yar hadda aan fahansiyo salaan saddexdaas aan soo mar walba aad doonayso yani murti iyo madadaalo ma waxa sameeyaysa yani salaan oo kale mar walba doonayso inaad warka ciyaaraha ka hasho mar walba doonayso warka maanta inaad ka hasho salaan kale ciyaaraan ka hadlaya ciyaar ka soo qaad ciyaaro ayaar okay ma waxa sameeyaysa label cusub label cusub sameeyaysa halkaas ay ku dhufanaysa not matching kaliya waxa dooranaysa isla kuwi aad sameeyay laakiin marka aad mid kale ku soo doorayso hadhowti isla midkii aad dooranaysa hadhowti waxa rajaynaynaa faantay hadadan yani iska cancel sasad ugu laabanaysa waa iska dhiliyaysa kan yani draft ayuu ka galaya waa iska dhiliyaysa okay saaxiibey waxa rajaynaynaa aragteen ee soo kala hadayno marka soo eegno markii hore dabcan sidana ayuu ahaa balse marka hadaan refresh gareyno website-keena sidoo noqday waaw website-keenii xogaa wuu isbedelay sidana ayuu noqday dabcan balse wadina gaaro website-kii aanu markaa sameeyney oo sidana ahaa ee DR Media aanu ku magacaabnay okay waan gaarsiin doonaa hadda ayaanu sameyn doonaa sidaas saaxiibey sida arkaysan waxa aanu soo gashan doonaa wax loo yaqaan theme ama diin sida u taqaanaa yaani meeshii aan ku sheego oo telegram-ka ahayna waad kala soo degi doontaa okay tartiib waxaad kala soo degi doontaa telegram-ka okay saaxiibeyal hadda waxaan tagi doonaa diinka aan tagnaa kadibna diinka marka ayn okay saaxiibeyal diinka aan tagnaa diinka marka aad tagto kadibna waxaad ka dooranaysaa sidan ay ku sameeyay diin aanu dooran customize flart aan dooranaysaa flart marka aad doorato waxaad ka tagaysaa restore aad tagaysaa restore marka aad tagto upload aad dhaysaa okay saaxiibeyal upload marka aad dhaado dabcan sa arkaysan diinka waxa ku qoran yasir marketer team waan soo gashan doonaa kadibna open aan dhaaya okay saaxiibeyal waan soo arki doonaa website-keena sida marka uu igyahay saarkaysan website-keena sidana ayuu eka balse haddana waynu soo arki doonaa sida marka uu egyahay view blog hadaynu dhahno saaxiibayaal website-keena sidan ayuu noqday maxaynu sameyn doonaa marka xiga waxaynu sameyn doonaa yacni horta marka koowaad shaqada website-keena aynu ka qabanayna waxa weeyaan qaybtan aynu remove gareynaynaa iska tuurayna blogspot-kan waa aynu tuurayna oo waxaynu ka dhigi doonaa daflaway.com aynu ka dhigi doonaa okay soo kale qaybtan loogadana waa aynu tuuri doonaa soo kale waxaynu sameyn doonaa een labeliski yani aynu sameysanay tusaale kale warka maanta ciyaaro yani waxaan anaga ayaa ku soo dari doonaa insha Allah waa baran doontaa solo sida muuqaalka dhexsa baran doontaa okay hadda waxaan baran doonaa marka sida yani
dhumeenka loo sameysto ama sidoo dhumeen mataqana yani loo sameysto ama loo ibsado. Okay, muqaalkan aan ku baran doonaa insha Allah. Waa saaxiibayaal maxaynu dhumeen ugu baahanahay? Waxaynu dhumeen ugu baahanahay yani tusaalaan oo kale hadda website-kan marka lagu dhufto warka maanta kale yani .com weeyaan dabcan sa arkayso yani warka ciyaaraha waa .com ee kan waa blogs doorarka adduunka. Okay saaxiibayaal, hadda website-keena waxa aan u sameyn doonaa wax loo yaqaan domain. Sidoo kale domain oo kaliya ma aha ee waxaan u sameyn doonaa wax loo yaqaan hosting iyo security. Okay, haddaba marka aad doonayso website-kaaga inaad domain u sameysato waa inaad yani soo sameysataa domain iyo hosting, muqaalkan aynu ku baran doonaa. Okay, domain waxa loo yaqaan waa .com-kan oo kaliya. Sidoo kale hosting waxa loo yaqaan datadan isugu jirta sawirada, qoraalka, codadka iyo video-yada meeshii aad dhigan lahayd ama database server-kii aad dhigan lahayd. Dabcan kaas si free ah lagu ma helo. Sidoo kale domain si free ah lagu ma helo. Okay, muqaalkan aynu ku baran doonaa sida marka loo sameeyo. Saarkaysan halkan waxa ku qoran website-kan drmedia.com. Okay, sidoo kale saaxiibayaal website-kan waa filayaa inaad salaan naqaana yani website-kan waxa loo yaqaan aasimada.net. Sidoo kale waxa uu leeyahay notification. Innaga laftirkeena website-keena waa aynu u sameysanay notification. Hadda laftirkaaga mobilkaaga waad ku ogeyn kartaa. Okay, adigu markaa ku qoraya drmedia.com. Okay saaxiibayaal, si aynu markaa ugu sameyno website-keena yani .net iyo .com waa isku hal domain. Soo kale waxa uu ka mid yahay website-yada markaa yani domainada tobtanka ayuu ka mid yahay yani domainada yani ugu wanaagsan .com, .net iyo .org balse wixii ka soo hara wax domain loo yaqaan ma aha. Okay, haddaba saaxiibayaal, si markaa website-keena aynu .com u sameyno waxaad ku dhufanaysaa muuqaalkan hadda aad daawanayso. Soo kale saaxiibayaal, muuqaalka like to add yaa dayin muhiim u tahay muqaalka waxaan nahay halkii oo kaliya. Okay, soo kala hadii aad nagu cusub tahay na channel ka subscribe saar notification kana program balenka. Okay saaxiibayaal, hadaba saaxiibayaal, si markaa domain aad ugu sameyso waxaad u baahan tahay inaad marka koowaad domain aad soo iibsato ayaad u baahan tahay. Okay, si markaa yani domain aad u sameysato waxaad ku dhufanaysaa linkigan aad ku dhufanaysaa. Okay, linkiga markaa saaxiibayaal sida ugu dhufato waxa uu geyn doonaa shirkadda markaa domainka aanu ka wada iibsan doono. Soo kale linkigan waxa la socota 65% discount ayaa la socota. Qiimo aad iyo aad u weyn oo ballaaran oo discount ayaa lagu sameynayaa. Waxaadna ku dhufanaysaa yani muuqaalkan hadda aad adiga aad daawanayso description kiisa ayaa ku soo dhigi doona anigu markaa ku qori doona shirkadda domainka aan ka iibsaday. Okay, waxaan idin kuli doonaa yani qaybtan waxaan ku qoran yani maxaa ku qoran sharing web hosting ayaa ku qoran. Okay, kadibna yani hostingka markaynu iibsanno domainkana waa uu la socdaa. Hostingka waxa weeyaan yani free domain, first year free SSL certificate, one click WordPress install. Soo kale WordPress waad ku isticmaali kartaa balse inagu hadda WordPress ma isticmaalayno oo waxaynu isticmaali doonaa blogger. Okay, sida arkaysaan saaxiibayaal $4.95 weeyaan balse qiimo aad iyo aad u weyn ayuu markaana noqon doonaa $2.95 inuu noqon doontaa haddii aad soo isticmaashay linkiga. Okay, sida arkaysaan yani waxaad ku dhufanaysaa host iyo website ay ku dhufanaysaa. Okay, marka intaa ku dhufato kadibna waxaad ka sii dooranaysaa basic plus waad dooran kartaa yani weliba plus aad iyo aad u fiican yahay unlimited websites boqolaal kun oo website ayaa ku sameynaysaa. Boqolaal kun oo website ayaa ku sameynaysaa. Sidoo kale yani website-kaaga mar walba waxaa fiican inaad adiga aad maamulanayso ayaa fiican. Taqaana website-kaaga waxaan arkay matalana dhalinyaro yani website-yo sameynaysa dad kaliya markaasay package-kan oo kale intay iibsadeen ayaa markaa waxay sameynayaan website-yo badan ayaa dad uga sameynayaan. Marka yani adiga taa muhiim kuma aha oo qofkaas website-kaaga yani hal mar oo kaliya hal mar uu ayuu matqaan rasiid password-ka intuu yani waa uu ka baxsa waa uu ka dhiliili karaa waayo waxaad adiga maamulanaysa maaha loginkiina ma haysta. Marka yani matqaan adiga laftigaaga qaybtan waa samaysan kartaa marka dad badanna waad ugu samayn kartaa. Okay, balse muhiim ma aha dadkaad ugu samaynayso ma fiicna ma garanaysaa in maarata yani qofka bilaadanka in la doono ma fiicna. Intaasna uga baxno waxaad dooranaysaa adiga waxa ku anfacaya basic. Okay, selected basic ayaa dhahaysa waana soo arki doonaa yani sida ay muhiim ugu tahay inaad adiga aad leedahay domain, adiga aad leedahay hosting, adiga aad leedahay loginkiina aad haysato balse qofkaas ma aha qof macnaha loginkii haysta hal mar ayuu iibsaday dad badan ayuu sameynaya. Okay, intaan ay ku baxno halkan saaxiibayaal waxa ku qoranaysaa website-kaaga magaciisa yani website-kaaga domainkiisa tusaalaan oo kale waxa ku qoraysaa caasimada dhatat oo kale yani website-kaaga magaciisa ay qoraysaa tusaalaan website-kaaga waxa ku qoraya daflawe saarkaysan daflawe ayaan ku qortay saarkaysa caasimada hadda waxa u dooran dhatat ayaa u dooran saan soo saarno dhatat weeyaan website-keeda. Okay, balse adiga waxaad ka dhiganaysaa .com oo waxaad iska dhigaysaa professional iska dhigaysaa soo kale halkan waa domain hore hadaad u lahayd. Okay, daflawe.com kadibna waxaad tahaysaa saaxiibayaal next ayaad oranaysaa. Okay,
وحرفينيا إن الإلفانتين إن شاء الله. أوكي صاحبي لسيدة أركيسان دفلا ودتكم إز أفالية بالقوة وبنايا. أوكي سكرا صاحبي الوحا أصمينيسا يعني إن هلكم واحد قلنا إسا مقعة وكوبات هلكن يعني وابد شري طبعا يعني إن قيتم وابد شري هلكن يعني كتستونا. أوكي سيدة أركيسان صاحبي هلكم واحد قلنا إسا فاستنين مقعة إن وحنو بلوجين سو مقاكنا نغدرا مقعة قلنا إسا مقعة يعني أبها قلنا إسا. أوكي هلكم واحد قلنا إسا مقالة هلو هلكم واحد قلنا إسا صوماليا Somalia ay halka ka dhiganeysaa inta badan dadkan waxay tiwaan Somalia iyo Kenya iyo halka meesha wadanka aad tuutid ah phone number-ka aad ka haysataa ayaa ka dhiganeysaa tusaalahan yarkii wuxuu joogaa South Africa oo ka halka wax ka dhiganeysaa Cape Town iska address-ka xaafada ama magaalada waska dhigi karta city isla Cape Town ayaan ka dhignay okay postal code-ka waa postal code-kaas aanu gudbin adu postal code haddii Somalia tirto waxaad ka dhiganeysaa 20252 ayaa ka dhiganeysaa sida arkaysan waxa ka dhiganeysaa 20252 ayaa ka dhiganeysaa taas waa iska dhigayaa aniga hadda okay saaxiibayaal halkan waxa gelinaysaa phone number-kaaga halkan waxa gelinaysaa phone number-kaaga adigoo marka hadii aad nafaqanahay Puntland oo kale aad joogtid wax ka bilaabaysaa 90 number-kaaga ay ku sii xigtinaysaa hadii aad Somaliland joogto 63 ayaa ka bilaabaysaa hadii aad yaani Koonfur ama Muqdisho aad joogto 6 xaal ayaa ka bilaabaysaa waxa hadina fadhi okay saaxiibayaal email-ku aad iyo aad ayuu muhiim kugu yahay fadlan email-kaaga mar walba iska hubi hana iska khaldin email-ka wa marka yaani domain hosting kaaga meesha ku sameysan lahayd okay hoos hadeen u soo daadigno dabcan sida arkaysan meeshii furtay inoo ahayd waxaynu noqotay $2.95 inagoo markaas soo isticmaalnay marka yaani linkigan discount 65% ah lagu sameeyay okay saaxiibayaal sida arkaysan yaani halkan aynu mareynay dabcan yaani waxa ka dhiganeysaa $12 dabcan aad halka ku foto $12 ay ka dhiganeysaa okay sidoo kale qaybahan yani lacagta ay ku badinayaan $19 macquul ma inuu waliba discount soo sameeyay macquul ma lacagtaana ma haysano inagu markaas Soomaali ayaynu nahay qaybahan waa iska kansalaysaa halkaas ku dhufanaysaa marka yani halkan sidoo kale inagu marka mobi ku iibsanayeen horay ayaynu u soo bandhignay $19.4 waa si inay iska sheegin okay saaxiibayaal inta marka aad sameeyso halkan waxa gelinaysaa credit card-kaaga okay sidoo kale yani credit card-ka aadii ma taqaan aadan garanayn su'aal oo kale waxa weeyaan visa card master card ma garanaysaa yani halkan account number-kaaga dheer baa gelinaysaa halkan waxa gelinaysaa saddex number oo u dambeeya oo dhabarka gadaal ku yaala halkan waxa gelinaysaa expiry date-ka xilliga uu dhacayo dabcan okay inta markaas sameeyso kadibna waa halkan waa saxaysaa submit ay dhahaan u kaarkayga dabcan heen waan qarsanayaa dabcan okay kaarka hadii laga arko dabcan lacagta oo kala baxaya okay saakisan saaxiibyaal business-ku waa optional waxa ku dheeraan meyno waa soo saxnay dabcan intaan oo dhan lacagtiina $1.4 ayaa noqotay okay kaarka ayaan gelin doonaa hadii aadan kaarka gelinayn dabcan halkan hadaan ku geliyo visa card aan ku geliyo kaarka hadaan aragtikaysan yani inta badan shirkadaha ayaa bixiya marka yani shirkadaha dalka hadii aad ma taqaana yani kaarka lambarka dheer ayaa gelinaysa iyo xilliga uu dhacay expiry date-ka lambarka dheer labada halkaas ayaa gelinaysa dabcan lambarka dheer halkaas ayaa gelinaysa iyo xilliga uu dhacay nambarka gadaalkaga yaalna gadaal ayuu kaga yaalaa nambarka gadaalkaga dalaan waa kana dalaan nambarka gadaalkaga yaalaa weeyaan dabcan okay wax rajaynayaa inaad ila fahantay qaybtaas okay hadda hadii aan galiyo dabcan aniga nambarkayga okay saaxiibayaal hadda waan dhameeyay kaarkiina waa soo gashaday waxaan isticmaalay visa card okay inta markaan sameeyay dabcan waxaa dhahaysaa I have sidoo kale saaxiibayaal waxaan ka ilaaway waxa jira paypal nawad ku isticmaali kartaa oo lacagtaada waad ku yaani ma taqaana paypal waad ku diri kartaa dabcan hadii aad paypal leedahay een waxa ku arki doonta option kaas okay kadibna submit ayaan dhahayna okay waxaanu sameeynay halkan ayaan ku soo dhufanay dabcan yani option kan ayaan keenay option kan ayaan gudbinay dabcan option key status key waanu sameeynay kadibna waxaad oranaysaa submit ayaad oranaysaa adigoo markaas ka soo hubinaya dhaatadii aad gudbisay dabcan sa arkaysan kaarki aan isticmaalay halkan ku jira wuxuu leeyahay ku save garee no ayaan eri ka ayaan sameeynay dabcan yani waxaanu gudbin doonaa yani what if it insha Allah taala okay saaxiibayaal wow waan iibsanay success ayuunay dabcan jimilka ay waka waxa ay noogu diri doonaa warqada ay noogu diri doonaa cadeyn ah yani inoo muujinaya inuu markaa ka iibsanay yani ma taqaana domain iyo host ee iibsanay jimilka ay markaa warqadna loogu diray okay saaxiibayaal dabcan qaybahan oo dhan ayaa noo soo bixi doona waxa aynu sameysan doonaa password aynu sameysan doonaa cusub soo kale yani waxaanu waxaan iibsanay iyo lacagtii intaan ka bixinay soo kale iyadoo jimil ahna way noo soo dhacaysaa dabcan okay hadeenu soo eegno iyadoo markaa jimil ahna loo soo diray verification key sida arkaysan hadda halkan warqad ayaa noogu soo horeysa balse warqadii kale oo yani tii mid qana yani loo yaqaanay tan mid qana lacag lagu bixiyo tan oo kale iyadana jimina lagu soo diray insha Allah muqaalka gadaashisa ayaan ka arki doonaa way hadda wali nolo ma soo dirin
okay balse hadii aan si verification gareyno markii message-kan ku soo dhaco waa verification gareysanaysa okay dibna verify aad dhaysaa inaad verify gareyso yani domain-kaaga aad iyo aad u muhiim waxa uu leeyahay thank you so much santa inaad verify gareysay kadibna waxa sameeyneysa waxa tagaysa qaybtan kadibna yani waxa dhici karta inaad warqadan yani ka baxdo halkan dabcan waxa tagaysa saan halkan aad tagaysa linkiga ku soo dhufanaysa linkiga marka ku soo dhufato kadib waxa sameeyaysan doontaa password isugu sameeyaysan doontaa kadibna waxa dhaysa halkan yani marka halkan aad ku dhufanaysa markan halkan aad ku dhufanaysa login aad dhaysa okay login marka aad dhaafay saaxiib yaal kadib waxa dhici doontaa forget password sa arkaysan qaybtan waa qaybti marka yani goobi ayaan oranayna dabcan yani ama daflawe okay forget aad dhaysa yani halkan waxa ka tusaynaa marka loo forget garaysto okay hadhowti yani halkan password ku dhaysa daflawe.com ay qoraysa kadibna next ayaa dhaysa saaxiib yaal saakisan gmail ayaan loo diray okay saaxiib yaal sida arkaysan gmailkii waa in loo diray dabcan si aan marka yani password ku bedelno okay yani marka saas samayso yani domainkan iyo log adaa loo galsanay adaa macnaha iska leh dabcan password ka bedelaysa sida rabtay oo malaynaysa okay sida arkaysan halkan waxaad gashan doontaa yani password saano kale kan lamid ah ayaad gashanaysa hadaa aad shuu dhaho yani password yani xarfo iyo numbers ku jira saano kale waxaad gashanaysa asset 123 sida arkaysan password noocaas ay gashan doontaa kadibna control a control c yani marka hadana oo ku pass garan doona sida arkaysan kana waxa dhaysa warqadaas saas ay password isku sameysatay okay waxa rajaynayaa inaad fahantay dabcan qaybtan waan garan doona next aan dhigi doona marka ayaad arki doonta okay saaxiibyaal sidan ayuu ku dhigi doona kadibna wallow in garaysan doonta oo login ay dhahaysa mar walba okay mar walba aad galaysid qaybtan ayaad dooranaysa hosting waa inay ku dooranataa halkanna waa inaad domain-kaaga magaciisa ku qornaa www.com ku hormarin mana inta dambe qoro daflawe.com kadibna halkan password-kaaga gashana kadibna login doho okay saaxiibyaal waxa rajaynayaa inaad fahanteen qaybtan sidoo kale waxa aan tigi doonaa waxaan doonaynaa hadda marka aanu blogger-keena ku xirano website-keena yani blogger-ka sida arkaysan waxa aan joognaa blogger-keena dabcan hadii aan yani view blog aan dhaho dabcan view blog aan dhaho dabcan sa arkaysan yani website-key blog daflawe.blogspot.com ay nuga yahay balse hadda waxaan ku xiran doonaa sida website-kan yani drmedia.com caasimada.net website-yadaas oo kale ayaan website-keena la tartansiin doonaa dabcan okay si markaas u sameeyso waxaad tagaysaa settings ayaa tagaysaa kadib settings markaad tagto waxaad ka sii tagaysaa qaybtan ay ku qoran tahay custom domain population blog address imika wuxuu naga yahay sidan balse waxaan ka dhigi doonaa domain ayaan website-keena u sameyn doonaa halkan ayaa tagaysaa kadibna waxaad ku qoraysaa www.daflawe.com magaca domain-kaagi aad ku qoraysaa adigoo www.magaca domain-kaaga.com okay .com kadibna waxaa dhiidonta saaxiibayaal dadka yani safe ayaa dhiidonta okay saaxiibayaal sidan ayuu noo soo bixi doonaa nambarada nambar kamid ayaan ku bixisan doonaa sida arkaysaan yani waxa ay noo soo furmay hadda sidan okay yani sa arkaysaan sidan ay noo soo furmay kadibna waxaan tagi doonaa domains ay tagi doonaa kadibna waxa ka doon doonaa my domain sidoo kale waxa laga yaabaa inaysan sidan ay ku soo bixin hadii ku soo bixi weydo waxa aad sameyn doontaa oo aad computer-na isticmaalayso sidan ayaa dhahaysaa kadibna inspect ayaa dhahaysaa okay inspect markaa tiraado sidan ayaa si dhahaysaa kadibna domain meelahan yar ayaad ka arkaysaa dad aan u aqaasa okay waxa rajaynayaa inaad fahanteen hadii aad arki weyno yani qaybtan okay si markaa aan domain-keena ugu xirano blogger-keena ama website-keena isku bedeli doona website oo blogger ka tagi doona waxa aad sameynaysaa redirect waxa tagaysaa my domain ay tagaysaa okay saaxiibyaal si markaa ugu xirano waxaan doonaa my domain kadibna waxaan doonaa manage ayaan doonaa okay manage ayaan doonaa kadibna waxaan doonaa saaxiibyaal DNS ayaan doonaa okay saaxiibyaal DNS markaan doonno hoos ee soconaysa si name-ka kuuna ayaa kaga jira afar xabo waa iska dhilidaysaa dabcan waa screen fureynaysa remove ayaa dhahaysa okay remove iska wada dhilid dabcan okay iska wada dhilid remove okay tana remove innaga ayaa gashan doona mid inagu aynu leenahay inu gashan doona oo blogger-keena inu ka keenay dabcan okay kana remove ayaa dhahayna okay saaxiibyaal waxa rajaynayaa inaad fahanteen qaybtan CNN-ka weeyaan ha isku khaldin qaybtan CNN-ka weeyaan qaybtan dulid gareyno kadibna waxaan dhihi doonaa add record mid cusub inoogu dara labada aynu wax gashan doonaa okay blogger-keena ayuu tagaynaa dabcan waxa aynu soo koobi garaysanaynaa ghs destination-kan ghs.google.com intan aynu soo koobi garaysanaynaa saaxiibayaal koobi okay
halkan aynu maalayna kadibna halkan aynu ku paste garaysanayna halkan waxaad gelinaysaa www3w qaybtan paste ku dhaysa okay saaxiib yar soo arkaysan halkan ayaa space naga gashay sida arkaysan oo kaan okay jira.google.com halka keenay waxa aynu ka keenay halkan aynu ka keenay www halka keenay halkan hore aynu ka keenay waxa rajaynaynaa faatay kadibna waa aynu save garaysan doonaa oo save aynu dhigi doonaa okay saaxiibayaal sida arkaysan saaxiibayaal waa aynu save garaysanay www mid kale aynu fari doonaa aad record aynu dhahayna dabcan kadibna hadda waxa aynu sameyn doonaa blogger aynu tagayna kadibna waxa aynu sameyn doonaa midankan kale neemkan kale aynu soo kod garaysan doonaa qaybtan kale aynu soo kod garaysan doonaa ilaa iyo hakad koos kale aysan ka raacin adiga kale waxa qaldanaya ku beedhaysa kadib waxa tagaysa qaybtan hore ay ku pass garaysa paska dhaysa sida arkaysan uu saxay sidoo kale numberkan kale destination ka soo kod garaysanaysa destination is code greeba dhaysa illa dadkan igarsi code ba soo dhaanaysa kadibna domainkaaga aad imaanaysa qaybtan hoose ayaa saaxiibey ku paas gareynaysa sida arkaysan sida ayuu qaatay okay waxa aynu ku bikireynayna waxa ay u kala yihiin yani name iyo destination okay sida arkaysan marka waxa aynu sameyn doonaa kana save ayuu dhayna saaxiibey sida arkaysan labadii waan ku paas gareysanay yani waan u saxanay labadan okay kadib blogga kan ku laabayna isagana maxaa diidaya inuu markaas save gareyno waxa laga yaabaa save inuu xogaa ku yara adkay maadaama uu yani wax labo website isku xireyso save tan marka uu ka diiga ayaa dhici karta balse waa ku xirnaysa oo kama daalisid save ayaa dhaysa save xogaa laba daqiiqo ama yani gidigeeda ma saddex daqiiqo ayuu ku save gareysmaya balse xogaa marka yani wax loo baahan yahay inaad nabad qaad samayso save sagaya save gareysmaya okay saaxiibayaal sida arkayseen waa inoo galay marka waa aanu save gareysanay okay sida arkaysan safe ayaan dhahnay dabcan waa inoo galay sida arkaysan safe ayaan dhahnay kadibna saaxiibayaal waxa furi doonta redirect domain waa furaysa option kan sidaas ayaad furaysa okay soo kala saaxiibayaal option kan kalena https na sidan ayaad furaysa okay saaxiibayaal sida arkaysan hadda website keenna waxa uu noqon doonaa website yani dot blogspot waa ka tagi doonaa balse yani jam ayuu gali doonaa dabcan website keenna waxa uu noqon doonaa website marka yani jam gali doona saarkaysan daflaway.com ayuu noqdaa website keenii balse waxa aad sugi doontaa 30 daqiiqo oo kaliya ayaad sugeysaa si marka website kaaga uu isku refresh gareeyo isku bedelo sida website kan oo kale caasimada.com soo kale website kan oo kale isku bedelo soo kale okay soo kale saaxiibeyal waxa sameysan doontaa inta kadib waxaad imaan doontaa qaybtan redirect qaybtan ay dhameysanaysaa dabcan waxa imaanaysa qaybtan redirect ay imaanaysa domain ayaad dooranaysaa kadibna waxaad ka sii dooranaysaa redirect okay redirect marka doorato kadibna waxaad ka sii dooranaysaa create redirect sidoo kale halkan ayaad marka yani original domain ayaad clicksinaysaa halkan daflaway ayaad ku dhufanaysaa okay inta marka sameeyso daflaway.com ku baad dhahaysa kadibna waxaad imaanaysaa domainkaaga halkan ayaad iska tiraysaa waxa ku jira okay kadibna waad ku paste gareynaysaa control v ayaad dhahaysaa adigoo slash taas ka tiraya okay saaxiibayaal kadibna create ayaad dhahaysaa waxa rajaynayaa inaad fahanteen intan soo kala saaxiibayaal muuqaalka waa aynu jari doonaa ilaa marka uu caadi noqdo website-keena 30 daqiiqo kadib aynu isku soo laaban doonaa muuqaalka fasaadiga halkaaga ayuu kaaga sii socon doonaa.